kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijka bandhigga waa barnaamij hadba aynu ku falanqeyno waxyaabihii ku soo kordhay xaaladda guud dalka soomaaliya gaar ahaan dhinaca siyaasadda barnaamijkeena guud ahaantii waxaynu ku falanqeyn doonaa maamulka gobolka banaadir ama guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa magacaabay guddoomiyeyaal degmo iyadoo markii ugu horreysay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka banaadir ay ka soo dhex muuqdeen beelo kala duwan iyadoo sidoo kale maamulkii hore loogu magacaabay gobolka banaadir iminka ka shaqeeyay in guddoomiyeyaashan lasoo magacaabana iyaguna ay ku jireen dad ka soo jeeda qabaa'ilo kala duwan haddaba tallaabadan ay bilowday dowladda khayre ama ra-iisul wasaare khayre dowladdiisu ay ku dhaqaaqday iyo madaxweyne farmaajo sidee loo arki karaa haddii ay yihiin dadka aqoonyahanka ee ka soo jeeda magaalada muqdisho ama gobolka banaadir haddaba barnaamijka ayaynu arrimaha si weyn ugu falanqayn doonaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya aqoonyahan soomaaliyeed oo reer london ah oo lagu magacaabo maxamed nuur qalimow anigoo nadaaraana waan idinla socodsiinayaa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal markan waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenna oo aanu guud ahaantii ku falanqaynayno guddoomiyaha gobolka banaadir oo markii ugu horreysay isbeddel ku sameeyey madaxda degmooyinka gobolka banaadir iyadoo maamulka degmooyinka gobolka banaadir ilaa 15 degmo isbeddel lagu sameeyey iyadoo sidoo kalena markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii kacaanka magaalada muqdisho ay yeelatay guddoomiyeyaal degmo oo ka soo jeeda qabaa'ilo kala duwan oo soomaalida iminka la leeyahay meelo kala duwan ayay ka soo jeedaan qabaa'iladaas iyadoo muqdisho iminka ay cagta saartay waddadii caasimadnimada soomaaliya haddaba aan marka hore idiin soo gudbiyo wariyeena magaalada muqdisho oo markii magacaabistu ay dhacday kadib warkan nooga soo dirtay magaalada muqdisho galinkii dambe ee shalay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane taabir cabdi maxamed ayaa caawa xilalka wuxuu ka qaaday ilaa 15 guddoomiye oo ah degmooyinka magaalada muqdisho wuxuuna soo magacaabay 15 degmo oo degmooyinka laga qaaday guddoomiyaashii hore tal booskooda lagu bedelay waxaa sidoo kale taa xusid mudan oo laga tegay degmooyinka kaxda iyo sidoo kale tahruwaa oo aan laga qaadanin labadii mas-uul ee xilka ka haysay degmooyinkaasi afhayeenka gobolka banaadir cabdifitaax cumar xalane ayaa akhriyay dikreetadii uu soo saaray guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan rabaa inaan akhriyo dikreetooyinkii xilka qaadista guddoomiyeyaashii degmooyinka gobolka banaadir oo la bedelay lana magacaabay guddoomiyeyaal cusub dikritadu waxay ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha soo jeedinta guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed warqadda ugu horreysa guddoomiyaha degmada warta nabadda waxaa loo magacaabay marwo zayna maxamuud warsame xilkaasna waxaa laga qaaday mudane yaasiin nuur ciise guddoomiyaha degmada waa beri waxaa loo magacaabay marwo rawda cabdulaahi colaad xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay mudane xuseen axmed culusow sidoo kale guddoomiyaha degmada shangaani waxaa loo magacaabay marwo basma cumar axmed xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay mudane cabdulqaadir maxamed cabdulqaadir guddoomiyaha degmada shibis waxaa loo magacaabay marwo safiya sheekh cali jimcaale xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay walaalkay mudane axmed muumin maxamed sidoo kale guddoomiyaha degmada boondheere waxaa loo magacaabay marwo saynab yuusuf weliye xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay guddoomiye qaasin cabdulaahi xasan dheere guddoomiyaha degmada dharkeenley waxaa loo magacaabay walaalkay mudane cabdiraxmaan sayid cali xuseen xilkaasna waxaa hore u hayay oo laga qaaday
مدني عبد الفتاح نور علي يانيو سيدو كلي قدوميها دقمدا هضن وحالو مقعابي مدني أحمد مدني محمد أحمد محمود عن طابو حل كاسنا وحالقا قاضي وروهي أحمد سلاد إبراهيم سيدو كلي قدوميها دقمدا يخشيت وحالو مقعابي مدني أحمد حسن محمود حل كاسنا وحالقا قاضي وروهي مدني عثمان محمود عداوي قدوميها دقمدا ودجر وحالو مقعابي ولالكي عمر عبد الله حسن حل كاسنا وحا هيو لقا قاضي مدني أحمد عبد الله أفرح قدوميها دقمدا حمرويني وحالو مقعابي عمر شريف مية حل كاسنا وحاروها هيو لقا قاضي ولالكي سعيد عبد القادر سعيد قدوميها دقمدا حمر ججب وحالو مقعابي مدني عبد الولي عبد الله محمد هل كاسنا وحا هيو لقا قاضي انجينير احمد عثمان روري قدوميها دقمدا كاران وحالو مقعابي ولالكي عبد الفتاح نور علي يانيو وحدا قدوميها دقمدا دركنلي وحاني هل كاس لقا قاضي عمر ميرا معو وحسد مدن عمر ميري عبد الفتاح هاي أي دقمة كاران وكلا وريجين وعمر أيه كلا وريجي عبد الفتاح قدوميها دقمة هو الوذاك وحالو مقعابي مدن عبد الكريم علي عبدي علي كارواي وحانا حلكاس لقا قاضي وهي ولالكي عيسى محمود قوري قدوميها دقمة عبد العسيس وحالو مقعابي ولالكي شرماكي محمد اللذاني كل كاس نوحة هيي ولقا قاضي عثمان محدين علي عريف قدوميها دقمدا الضين نيلة وحالو مقعابي عبد الولي نور فارح هيا اللو مقعابي حل كاس نوحة هيي ولقا قاضي مدن أحمد نور عبد السياد حل كاس يكون ييهين هلك قادستي واتاي داوديال waxaa daawaneysan afayanka gobolka banaadir oo akhrinayay wareegtadii ka soo baxday gudoomiyaha gobolka banaadir mudane taabid kaasoo xilkii looga qaaday 15 gudoomiye degmo lagu magacaabay 15 gudoomiye degmo oo cusub hadaba markii ugu horeysay ayay noqonaysaa taariikhda dalka Soomaaliya gaar ahaan caasimadda Muqdisho tan iyo burburkii dawladdi dhexe in degmooyinka qaar ay gudoomiye degmo ka noqdaan dad inta badan deegaankaas aan ka soo jeedin oo deegaano kale oo Soomaaliyeed ka yimid sida Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir dad ka soo jeeda ay imika degmooyin gudoomiyal degmo ka noqdeen waataay barnaamijkan ayaana jecelahay inaynu gabi ahaan arinta ku faaqidno oo aanu ku falanqeyno waxa ila fadhiya istuudiyaha maxamed nuur qalimow oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo degan magaalada London isla markaana ka mid ah aqoonyahanada ka soo jeeda magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waataay qalimow alintan waligeed waa la kala bedeli jiray gudoomiyal degmo kuwa cusubna waa la magacaabi jiray laakiin hadda waxa diiradda Soomaalida oo dhan iminka ku soo jeediya ay tahay dawladii hore waxaan looga baran ayaa dawladda farmaajo iyo khayre ay ku dhaqaaqayaan sida muuqata in isbeddel la sameeyo markii hore maamulka gobolka Banaadir uu magacaabayay madaxweyne farmaajo waxaa lagu soo daray qabaailo kala duwan oo dadka deegaanka Muqdisho u badan kaliya aan ahayn haddana isbeddelkii mar kale lagu soo kordhiyay deegaano kala duwan dad ka yimid si magaaladu ay u noqoto magaalo caasimad ummada Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa aqoonyahan Muqdisho ka soo jeeda ayaa tahay sidee u aragtaa isbeddelkan cusub Assalaamu alaykum marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha taawanaya Soomaaliyeed marka labaad waxaan u hambalyeynayaa
ومهد علنها تي في كل سنة ما أنت وع الزمان البرنامج كان كل قيب قاطه وكساب سنة اسمها قبل كبنادر رونا هانتين قبل كبنادر للدساي ووحفي عن اسبدل نوال السمي وكوصة ليسين دموين كوردن لبدلية بركا عدي عن لابا وكلا قاطه مقال مضحظة ومغدشاء قبل كبنادر وسنا متكلو قوني قبل كبنادر واسكد ديغان وديغان احان ايو كل اسم كرا لكن مقال مضحظة ومغدش ودولة فدرالكا يعني وحي هوله لقا قبان ايو ودولة نحايا كوشقاله وامركا يتهم مقال مضحظة مغدش لكن قبل كبنادر دسميس واحد مودا ان يعني ان وعي كوفي عنتها ان لغو دسو ديغان waa hadda waxyaabaha qaar kood oo aan arkayna waxa kamid horta bedelida la bedelay 15 kooda hal mar yani waxaad moodaa in xogaha lagu fududaaday waayo iyadoo aanba la qiimeynin 15 kaani ma hawshoodu may kasoo bixi waayeen maqaar baa kasoo bixi waaye maqof iyo laba kasoo bixi waaye maqaar baa fiican iyadoo aan gudoomiyihii gobolka taabid isagoo aanba ka fiirsan waqti dheer aan siinin gudoomiyihii degmo ayaa si wanaagsan u shaqeynayay hawshiis ka soo baxay keen ka soo bixin markaana uu individual qof qof u beddelo qofkii marka aan hawshiisa ku filnayn oo lagu beddelo qof kale hawshaasi maaragtay la wareega laakiin kii hawshiisa si fiican u qabsanaayeen halkiisa lagu daayo iyadoo ay ku wanaagsanayd ayuu hal mar wuxuu beddelay dhammaan maamulka gobolka Banaadir gobolka Banaadirna sidiisaba waa deegaan Soomaalidu waa wada Soomaaliyeen walbaana deegaan ay ku soo jeedaa waxa fiicnayd ayna mar walba ku wanaagsan tahay dhismaha gobolka Banaadir inuu noqdo wax ummadda deegaankaas ama degmadaasi degan qof ay doorteen ay ku fiican tahay in uu meesha madax ka noqdo haddii taa la waayo duruufo ay saamixi waayeen waxa fiican qofkaad u diibayso maanta haddii qof iyo codkii la yiraahdo one vote xaafadaasi ninkan aad u dhiibtay ma yahay qof ka heli karo 167 codka dadka markaa meesha degan ee maaragtay deegaankaas ama xaafadaasi ku nool marka waxaad moodaa xaafadaha qaarkood in loo dhiibay waa gobol waxaan ka hadlayn magaalo madaxda maaha degmadaasi haddii maanta la dhigi lahaa sanaadiiqda cod bixinta dad aanan ka heli lahayn 115 populationka xaafadaas ku nool dadka ku nool ayaa laga kor keenay shakhsi aan iyagana aqoon iyaguna inaan aqoon isnaan iyaga aqoonin laakiin sidoo wax yeeli doona aan loogeyn qofka looga bedelayna aan la ogaanin bal ninkan meesha laga bedelay ma yahay qof shaqadiisa ku filnaa mise kuma filna ee la yiri un hal mar hal la wada bedelo fikirkaasna waxaad moodaa in taabidu ku yara fududaaday mideeda kale waxa feenay waqti dheer uu siiyo gudoomiyaasha degmooyinka kee ku filan shaqadiisa keesa ku filnayn unan keenin rag isagoo asxaabtiisa ama way sii qaaneen ama magaalooyin yurubta isla deganaayeen ama dad yacni wada foreign passports wata inuu keeno hal su-aal aan ku weydiinayaa qalimo qof wax bartay baa tahay waddan ajnabiya ku nool sida ingiriiska oo kale oo lagu tilmaamo waddamada adduunka ugu xadaarada badan waddankan magaalada aan joogno hadda London maayarka ama duqa magaalada waa nin ka yimid Pakistan weliba kuma dhalan halkan qoys qaxootiya sida annagoo kale yimid ayuu halkan ku dhashay ku koray isagoo yar baa la keenay waxbuu bartay maantana wax ka qeelinaay lama arko oo magaaladii lama dhahayo nin Pakistana oo marka dadka degan magaalada loo fiiriyo 500 aan heli karina wax noqday lama dhahayo marka soo bilow fiican uma aha dadka magaalada Muqdisho maamulkan cusub ee gobolka Banaadir talaabada uu qaaday miyeyse kuugu muuqan tallaabo muujinaysa ilbaxnimo ku soo korortay Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliyana uu xaq u yeelan karo inuu magaaladii soo dego laga doorto wax ka noqdo asaga wax ka doorto miyaanay kula qorna miya arrintan maaha in qofka Soomaaliga la leeyahay degmadan ama gobolkani madax kama noqon karo London oo aad Sadiq Khan meeyarka ka aad ka hadlayso iyo Muqdisho labada meeyar way kala duwan yihiin Sadiq Khan waa nin inta sanaadiiqda doorashada la dhigay London shacabka degan qof qof ay u doorteen majority-na helay sida ayuu ku yimid meesha doonaha ka yimaado sidoo kale haddii ninka degmada maanta oorana cod looga rajo qabin inuu ka helo la geeyay haddii ahaan lahayd inin soo xariiftamay oo soo dadaalay oo in sanaadiiqdaas tartankeeda uu galay sidaa ku helayna way fiicnaan lahayd gudoomiyihii baana ku imaanin
تابد دورشة أو appointment إن لا مع يعني مدعوين زو مجعب كويمد السجن وحبو مجعب وح ليريات الدورشة وقف يعد كي كما أينان عن قبل كمان هادر وح إيمان كرتا إن سومالي أردن أي حافظ ده دونان إيه قبل كي مال والبا إيه إني كتليان وح إيمان كرتا قف كمركو أنت صناديق عرض كتجو صوتر تمو شعب كم إيش هاسد دكان أي أدورتان إنه يهاي إنك حافظ ده مدح ده وأنا قندوني لج على استينه هو شو خبطه لكن ترى وكده وانت صديقان والله صوت دورته وانقف elected by the people قد كنا والمجال ده لندرا دورته لكن حاجة واحد مودة خاب حسبيه ذو كله السجيبة وحكوية مد إسفهم ك السجيبة مدحوينها وأن يعني سدنا عن أبناء إني تاي يعني ضد سكو حسبيه طيب السجنا وحو حد كان ضد مفكر كي حسبيه طيب واحد مودة بإن شلي لبلابي اسمه حسبيه طيب ee la bilaabay waa bilowgeedii gobolka banaadir wuxuu ka mid yahay gobolka gobolada ugu waaweyn waana kan magaalada madaxda gobolkaasna wuxuu helaa 100% sodon lacagta ka soo gasha tikada airport xamar oo lagu maintain garee wax walba 100% sodon kaasi in xataa waxaan anaga hadaan shacabkiinahay waxaan uga cabsii qabnaaba in 100% ka waan loo haynin xisaabiyaad idman oo ka madax banaan fikirka dadkaasi ee isku xisbiga ah ee nooga xisaabiya hantidan dalka ee gobolkan leeyahay sidii looga ilaalin lahaa ama qaab xisbiyada aan loo isticmaalin ama qaab tayo waa xisbi waa dad isku fikira inta uu hadda keenay isaga dhamaantood waxaad moodaa in hal fikir iyo hal xisbi ay ka socdaan laakiin qalimo hal su'aal baan ku weydiinayaa 15 gudoomiye degmo oo cusub ayaa la magacaabay ilaa hadda liiska waxa noogu jira waa 2 gudoomiye oo aan deegaanka muqdisho dadka degan ee u badan aan ahayn degmada Cabdicasiis oo nin Puntland ka soo jeeda sida lagu soo qoray halkan loo dhiibay iyo degmada Dhirkeenley oo nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Marka loo dhiibay marka maxaa dhibaato dadku inay isdhexgalaan dib u heshiisiin la sameeyo isfaham la sameeyo muqdisho hantida taala Soomaali oo dhanba iska leh marka iyadoo waliba la tix raacayo sida magaalada iyo population-keeda dadku u badan yahay 13 degmo oo deegaanka dadka u badan hadii la sameeyay 2 qof oo cusub lagu soo daray taasoo dhiirigelin u noqonayso dadkii kale Muqdisho ka didsanaa oo u arkayay inaysan degi karin xilligan qabaailo gaar ah ay haystaan in ay ku soo dhiiradaan ay imaadaan oo magaaladii ay noqoto magaalo Soomaaliyeed maxaa ku jaban macnaheedu maaha in la diidayo Soomaalinimada iyo in magaaladan ay tahay magaalo Soomaalido capital ah laakiin habka doorashada baan ka hadalnay Muqdisho waxay ku fiicnayd goor horeba waa la daahay kusada ismaheedii iyo wax lagu mashquulsan yahay waxay ku fiicnayd in magaalada kaliya ee Soomaali ugu horeysa ee lagu bilaabo in la istoorto ay ku fiicnayd si aadaba ay u imaanin qofka Hargeysa ka yimid qofka Baydhabo ka yimid qofka Boosaaso ka yimid iyo qofka Xamar deganba iyagoo magaalada wada degan oo reer Muqdisho isku ah haddana inay u tartamaan xaafadaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo inay noqoto meesha kaliya doorashada Soomaaliya lagu tijaabiyo laakiin hadda waxyaabaha xogaha dadka consent-ka ay ka qabana waxay tahay xaafad idil ama degmooyinka dhamaantood baan iraahdo oo loo keenay qof ayan aqoonin isagana aqoonin lokalina aanan aqoon u lahayn nabadgelyadeeda iyo dadku sida yihiin iyo sida wax u shaqeeyaan laakiin hadduu aan lahaa nin la doorto wuxuu aan la inay bulshada yaqaanaan oo codka sanadiyada yiraahdeen alayla hebel ayaa maamulka noowdi kan macneedu waxay u dooran lahaayeen iyagoo yaqaana laakiin dad shacab ah iyo qof aan isaqoonin waxay ku fiicnayd in la yiraahdo magaalada madaxda Muqdisho aan ku tijaabino doorashada qof iyo codkiisa arbay inaan qabano warta taranka bilowna haddana waxaan rajaynaa ismaha ay wadaan maamulka gobolka Banaadir dadka hadda u kacay inay sida ugu dhaqso badan ay u sameeyaan waayo waxa meesha ku joogsan lahaa in dhismahaasi uu keeno dadkii loo soo doortay ee dadkii la soo magacaabay maaha ilaa gudoomiyaha gobolka waa la soo magacaabay isagana wuxuu magacaawday asxaab kale gruubkiisa ayuu magacaawday waxaasoo dhan baa joogsan lahaa waxa imaan lahaa dad la soo doortay sida hadda sheegtay oo kale Sadiq Khan magaca London loogu soo doortay waasoo arrin British cadaan ahayn arrin kale oo muhiim baa jirta magaalada sida London oo kale dadku qof walba uu xor ku degan yahay dadku aysan aaminsaneyn in magaaladan laga leeyahay adiga ma aaminsantid in magaaladan laga leeyahay aniga ma aaminsanayn waa deganahay
عروتیده دگان اصحاب تینو دن با کنوا قفل به مقاله دینی مقاله استهای عد ک قفل رو بسیم کارو بری تو ادیگ اس سوشر ریح کرتی ده آمیسن تای لکه سومالی ده مقاله دم مقدسه داد بدن قبایل بدن او کدیت سنه چرا او وارکو مقاله عد کلیه اسکو کوبته اینه استهای دگمون که آشیگی سدات کوبان اینه دگیه این قبایل کوبان سومالی مرکز لافیریو انت قبایل ای که کوبان تای dad ka seel loo qancinaa degmooyinkii ku soo deey kara qaar ay guriyahoodii soo deegi kareen oo magaalooyin kale ku nool cabsi ay ka qabaan deegaanka iyo in qabaailkooda uusan meesha ku badnayn maxaa doorasho la galay horta dadkii inay yimaadaan la soo dego qof walba gurigiisa kadib doorasho la aado Soomaa tan nooc min dib u heshiisiin miyaanay kula ahayn in dadkii la soo celiyo dad saaro haddii arada ku sheego Muqdisho cid ka maqan iyo cid ka dadsan midna ma jirto Muqdisho waa over 3 million Soomaali aanan joogin xitaa dad ajaanib Allah ka dhigay waa loo joogaa qof maanta nabadgelyo ma jirto uga maqan ma jiro dad hadda guriga laga haysto oo muuqdana ma jiro waa laga yaabaa in qof oo weli maxkamadda iyo wax uu ka socdaan ma hayo dad xoog looga haysta ma jiro midooda kale lama diidana in la iskula wada noolaado waa magaalo madaxde laakiin waxa laga wadaa ee ulajeedadu ay tahay deegaanka aad hadda xaafadda ka degantahay magaalada London duqeyda waa in la soo doortay ee ma aha in la soo magacaabay ninka la soo magacaabay waa ka doonayaa wani kale doonayaa Soomaa system magacaabidan joognaa systemka magacaabida hadaan ninka kale oo walaalkaadan waxba uga ogolaanin doorasho sidee qofkaas wax loogu ogolaan kara hadda gudoomiyaha gobolka ku xigeenadiisa xukunta wixii dhan waa la soo magacaabay laba soo dooranin system doorasho wali wadanka ma gaarin qof walba inuu wax doorto wali meel ka dhacdo ma la ila baarlamaan ay wax doortaan ma ahane system doorasho intee laga gaarayo Soomaaha systemka hadda aan ku soconno magacaabista in dadkii la tuso inay wax isla leeyihiin dadku inay wax isla leeyihiin waxaad ku ogaataa dawladda Soomaali waa federaal baarabaarkii waa lagu wada jiraa maalku waa lagu wada jiraa laakiin wuxuu markay deegaan yihiin weli waxay ku socdaan Soomaaliya qaabkii deegaameynta oo qof deegaan walbaaba bulshada u badan ay ka tahay hoggaanka haddii maanta labada degmood aad soo qaaday oo kale haddii yacni sida dacda loo hadlayo maaha in Soomaalnimada la diidan yahay nidaam laakiin haddii maanta sanaadiiqda doorashada halkaas la dhigo imagine MCK il karan percentage marka waxaan leeyahay inta laga gaaray election inuu taabid ku haya ayay ahayd inay siyaasadda Muqdisho sanadiiq la dhigo farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ma la dooran lahayn kula tahay lama dooran lahayn Soomaa sida adiga hadda aad aaminsan tahay marka seel loo dooranaa qof kale ee waa yahay dadka xaafada degan sidee ku heli karaan qof ay iyagu doorteen sidee gaaro waqtiga doorashada aan tagno aan ku tagno laakiin hadda waxaan joognaa xilligi wax la magacaabay magacaabistii haddaynaan ku heshiinin see doorasho ugu heshiinayna wallaahi dadaar ahaanti waxay ku ficnaan lahayd Muqdisho in lagu tijaabiyo doorashada waxay u baahan tahay ma jirto haa oo lagu bartaba qaabka la isu doorto oo shacabka ay ku soo doortaan qofka iyagu barka hoggaanka u qabana sida badan waxay doortaan qof ay yaqaanaan wax tarkiisii arkeen shaqsi ay hebel leeyihiin oo ay ogyihiin wuxuu galay iyo wuxuu galay laakiin qof aadan hadda magaaladan xaafadda aad ka degan tahay ee aan anigu ba aqaano meyerkeeda ma hayn in baarlamaanka meyerka xaafadeeda gaanees waay ay wala doorto ma laakiin nin ingiriis ma Pakistan ma waa nin gaana ka yimid wala soo magacaa ay wala soo magacaa doort laakiin xilliga doorashada waa inay timaada Soomaa xillid waqtigan wax la dooran karo oo qof walba uu wax dooran karo adiga inaa wax dooran karto adiga lagu dooran karo aad aaminsan tahay in la gaaro Soomaa anaga wali maana gaari Soomaa taas nadaara ha laakiin aan ku sheego laakiin hadda mid ku soconaadaan dadkii kale wax uga ogolaan weyno oo magaaladiina aan dhahayno magaalo Soomaaliyeed waaye caasimad Soomaaliyeed waaye ummada Soomaaliyeed oo dhan ka dhacaysa dastuurkii noogu qoran tahay oo anagii Soomaali ahaan aan heshiis ku nahay taas haddana aan leenahay dad kale oo meel kale ka yimid suurtagal maaha dadka deegaanka u badan inay madax u noqdaan soo taas dhibaato maaha Muqdisho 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 Sida miraha lulka Muqdisho Awjadaha badweynta Muqdisho Muqata dhexdooda Muqdisho Sida miraha lulka Muqdisho
جذها بدوينتا موقتا دحيودا بدوينتا لكن إن تويش لسيسو ما هدك الشعب كمشة دكان ما هلس الدنيا لكن إن ليرادو ورن كان ماشى عنو بيبا أرد تابد وتعو كفوض هذا عندي كلا تالي السايبة كله يتبع السجل مدة هذا كلا بيرسونال تجيسا سو شخصيا السجل تجيسا أيانا سيدا دكوا أي ليهين أنا نهين نظيفة corruption kaagiisa oo way la ka hadduu waxaaba qabtay inuu nadiif yahay yani meelii hore lagu soo tijaabiyay oo markuu madaxdeedu joogo kale xogaa waxa lagu sheegay corruption kaas waxa looga dhaqaajiyay madaxdeedu ay kamid tahay corruption kaas marka isaga laftigiisa ayaa wuxuu kaansaday asxaab kuwiisa oo hadee anagu hadda marka shacabkii nahay waxaaba hadda aan concern ka qabnaa ama aan ka taxadar yani fujinaan ka qabnaa boqolkiiba soddonka gobolka Banaadir la siiyo sidii ummada Soomaaliyeed ee lacag ee iska la dhaqaalahaasi sidii danaha ay ka leeyihiin gobolka Banaadir loogu qabto xageen nabadgelyada naafada sidii aan u ilaashan lahayn waxaan codsanaynaaba in baarlamaanku uu noo sameeyo hay'ad ilaalisa dhaqaalaha boqolkiiba soddonka halkay ku baxdo waa maasan tahay waa ku soo noqon doonaa barnaamijka waa sii wadi doonaa daawadayaal barnaamijkeena guud ahaantii waxaynu ku falanqaynaynaa magaalada Muqdisho gobolka Banaadir oo isbeddel lagu sameeyay gudoomiyashii degmooyinka iyadoo markii ugu horeysay tan iyo burburkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya degmooyinka Muqdisho qaarkood ay iminka madax ka noqdeen oo loo magacaabay dad deegaan ahaan aan ahayn dadka deegaanka Muqdisho u badan haday tahay Puntland qof ka soo jeeda oo kale iyo qof Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda oo kale ayaa iminka degmooyinkii Muqdisho qaarkood loo dhiibay haddaba daawadayaal nuqul kamida liiska madaxda cusub iyo qabaailka ay ka soo jeedaan oo aanu ka helnay gobolka Banaadir ayaan iminka idiin soo gudbinaynaa iyadoo Soomaalidu iminka ay tahay qabaail dad wax ku qaybsada runtii qabiilkuna uusan Soomaali iminka cayb ka ahayn oo dowladdeedna ay ku dhisan tahay baarlamaankeena uu ku dhisan yahay sistemkeena dowladnimo ee aan wax ku qaybsano uu qabiil yahay iminka aan idiin soo gudbino warbixin kooban uu wariyeena Cabdifataax Shirwac nooga diyaariyay qoraal aynu ka helnay gobolka Banaadir oo muujinaya madaxda cusub ee la magacaabay iyo qabaailada ay ka soo jeedaan degmada Dharkeenley Dir. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu magacaabay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna kala yihiin sida tan: Cabdifataax Nuur Cali Yaanyo degmada Kaaraan Abgaal reer Mataan, أحمد حسن محمود دقمدة ياخشد أبقال عبد الله عروني، عمر عبد الله حسن دقمدة ورجر أبقال باوت، عبد الولي عبد الله محمد دقمدة حمر ججب أبقال ورسنجلي، سينب يوسف وهلية دقمدة بوندري أبقال وعيسلي، محمد أحمد عنتوب دقمدة هوضن حبر قدر عير، روضة عبد الله دقمدة وابري حبر قدر سليبان، سينب محمد ورسمي دقمدة ورديقلي حبر قدر سعد، عبد الكريم علي كار هول وذاك مرصد فول علوس حبر محمد، عبد الولي نور فارح دينيلي مرصد فول علوس حبر عينتا رير وقاس، بسمة عمر أحمد دقمدة شنقاني رير حمر أمودي، عمر شريف مي دقمدة حمر ويني رير حمر بندبو، صفية الشيخ علي جمعالي دقمدة شيبس حوادلي أغون، شرماكي محمد لبني دقمدة عبد عسيس داروت مجرتين، عبد الرحمن سيدي علي دقمدة دركين لي دير. waatahay daawadayaal taasi waxay ahayd warbixin aanu ku eegaynay qabaailada gudoomiyasha degmooyinka cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir
kuwaas oo uu magacaabay dekareete ka soo baxday gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid waa tahay waa dhageysanaysay ilaa 15 degmo dadka deegaanka oo weligood gudoomiyasha degmooyinka hayn jiray qabaailadaas ayaa ah laba degmo kaliya ayaa ka maqan sidii markii horeba aan sheegnay ma ku tahay in xilligan aysan munaasab ahayn labada degmo in dad kale oo aan deegaanka u badnayn in ay maamulaan ma xaqiiqatan nadaar horta waxaaba cajiib ah nin afhayeen official ah oo dowladda u hadlayay inuu qabiil la soo istaago mikrofoonka maahayn waxa hadlayay waxay ahayd warbixin la diyaariyo oo la sameeyay marka taaliftigeeda xoogaa waxaad moodaa inay sheem tahay in qabiiladii la sheego annaga qabiilka ceeb maaha dowladdeena ku dhisan baarlamaankeena ku dhisan safiiradan ku qaybsanaa wasiiradan ku qaybsanaa sistemka dowladeed ee soomaaliya axsaab ma aha waa qabiil qabiilkuna ceeb ma ka aha soomaaliya annagu haddaan ingiriis joogno ceeb uu naleeyahay laakiin soomaaliya dowladda markaa fiiriso baarlamaanka 4.5 uu ku dhisan yahay sistemka wasiiradu saasay ku dhisan yihiin madaxweynaha haddii gudoomiye baarlamaan beeshiisu ay heli lahayd madaxweyne muusan noqdeen annagu sistemkeenu waa qabaail wax ceeba kuma jabna in dadka loo soo bandhigo qabiiladii iyo sidii ay kala yihiin waa caadi taas wax ceeba maaha haddii aad tiri qabiilka sidiisa waa ayaan wax ku qaybsanaa haddaad tiri maxaad u diidaysaa marka xaafadda lagu qoray ragga loo magacaabay haddii la weydiiyo dadka degani waxaa laga yaabaa inayna dadkiisaba u badnayn marka maxaa lagu qasbaa marka haddiiba adiga aad leedahay qabiil wax lagu qaybsanaa haddaad leedahay xaafadda uu Taabid geeyey qofkaasi haddii la tiro koobo waxaa laga yaabaa reerka loo geeyey ninkan gudoomiyaha reerkiisa inayna xataa 17 ka ahayn marka mar maxaad u leedahay soomaalnimaha lagu qabsaday marna aad u leedahay qabiil lagu laakiin adiga waxaa igu tiri wax yar ka hor magaalada Muqdisho reer ka maqan ma leh soomaali oo dhan baa degan soomaali oo dhan haddii degan tahay see ninkaas reerkiisa looga weynaa meesha ma tiraxaa way joogaan ku yiri meel walba laakiin magaalada qof kasta wuu joogaa laakiin hadda waxaa jira dadku weli magaalada Muqdisho waxay u haystaan deegaan uu reer u badan yahay taas miyaana ku muuqan adiga haa waxaan leeyahay markii hore masaasi ahayd hadalkaa wuxuu yahay xaafadda qofka lagu qoray horta cidnama diidan waa soomaaliya la wada yahay laakiin xaafaddaasi ma tahay haddaaba adigu tiri deegaan ahaan waxaan ka hadlayna waa gobolka Banaadir ugu yahay magaalo madaxda maaha magaalo madaxda waa qarankii soomaaliyeed cid walba agaasima guud ka noqo wasiir ka noqo waxba ka noqo laakiin hadda waxaa tiri adigu waxa la qaybinaya ama waxa la dhisay waa gobolka Banaadir aa tiri gobolka Banaadirna waa deegaan oo hadda laftigeeda waxay mashquul ku yihiin dadka deegaanka inay dhisaan haddana lagama gudbi karo majority rights and minority rights dadka badan xaqooda iyo dadka yar xaqooda haddii maanta ninkaas Taabid uu geeyey halkaasi la yidhaahdo codha loo dhigo yacni qofka moogtahay averageka dadka beesha joogay ma yihiin dad cod ka heli kara haddii qabaal lagu bays karayo maya okay ku sii hay ilaa one by one vote ay ka tegeysa qof iyo codkiisa sida ahayd ku sii hay sida kuwii horeba ilan kama iyagaba kama waayo aragnimo yare ah inan kaa waayo aragnimo badan yihin maaha middeeda kale dadka 15-ka uu magacaabay waxay u badan yihiin dadaan xamar joogu jirin oo aanan aqoon fiican u lahayn nabadgelyadeeda iyo siday tahay iyo dad ku cusub oo dalka oo ay u badan yihiin dad dibadda ka yimid iyo asigii laftigiisa aanan aqoon fiican u lahayn maamulka hadda gudoomiyenimada loo dhiibay oo xitaa meel hore joogu jira xitaa aanan ammaan fiican aanan looga sheegin corruptionka xaggiisa anaga marka hadda waxaan concern ka nahay ama shacabka soomaaliyeed ama gobolka Banaadir 130-kaas meeshana loo gobolka la siiyey ee loogu talagalay horumarkeeda sidii ninkan iyo asxaabtiisa iyo maamulka sida wax ugu qabtaan dad nooga xisaabisa oo 130 ma waxaa u qaadata adiga dadka in loo qaybinayo lacagta maamulkase waxaa lagu marinaa wadooyinka nabadgelyada wadooyinka iyo jidadka iyo wixii lagu shaqeeyo maamula xisaabiya idman ayaa loo baahan yahay oo dabagala qaabka ay u baxay waa meesha keliya hay'adda keliya ilaa hadda xisaabiya ama baarlamaanku magacaabay sida hadda hay-adaha kaloo kale ay ugu sameysteen maamul gobole guddi hoosaadyada baarlamaanka ay ugu sameysteen wasaaradaha iyo gudaha iyo dibadda iyo meel walba in gobolka Banaadirna ay u sameeyaan guddi maamula dabagala 130-kaas ee loogu talagalay shacabkan Muqdisho ee taxpayerska cashuurtan bixiyey sidii maamulkaasi cusub ee hadda isagoo iswata yimid ay
halkii loogu talagalay sida loogu talagalay qarashkii loogu talagalay inay ku bixiyeen iyo dad maaragtay inay ku bixeen waxaan u baahanahay dad nagu soo xisaab celiyo aan ayagana ku fikir ahayn iyaga inaan magacaabanin ee ka madax bannaan baarlamaanka waa tahay arrintan oo degmooyinka bal inta haddaynu ku dhaafno arrin kale oo muhiima jirtay waxaa leeyahay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed muqdisho ku laabtay warar ku dhow dhow madaxweynaha waxay sheegayaan rag isaga aada ugu dhow oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen inuu aqbalay tala soo jeedin uga timid madaxweyne farmaajo oo ah in uu noqon doono gudoomiyaha guddiga sare ee dib u heshiisiinta qaranka soomaaliya mar dhowna loo magacaabi doono arrintaas madaxweyne sheekh shariif isaguna uu ka odayeyn doono tallaabadaas hadda dowladdu ay ku dhaqaaqayso soo ma kula aha mid muhiima oo waqtigeedii la joogo soomaalidu inay dib u heshiisiin badan u baahan tahay waayo adiga iyo rag kula fakara iyo dad kale waxaa laga yaabaa inay aada u kala fog yihiin hadda dad badan waxay aaminsan yihiin muqdisho in xataa sida ay hadda tahay cadaalad darro tahay adiga laba gudoomiye oo aan deegaanka u badnayn ayaa ka hadlay dadaa waxay leeyin 4.5 waa in degmooyinka loo qeybiyaa maadaama caasimad soomaaliyeed ay tahay hadda taabid iyo farmaajo iyo waxayba bilaabeen tallaabo hore in laba degmo ay dad kale kusoo daraan marka adigii dadkaasoo aada ma u kala fogidiin soo looga baahnaa isleedaha dib u heshiisiin laakiin waa dhegeyso dhadaal adiga marna waxay leedahay magaalo madaxde marna waxay leedahay gobolka banaadir ishugaan ka hadlayna ma gobolka banaadir ama soomaali gobolka banaadir soo caasimada laba kiisi kala taysa markiisi laba kiis maaha muqdisho gobolka banaadir uu ka madax bannaan yahay kanan maamuldweyne gobolka banaadir wuxuu ka mid yahay 18 gobol ee soomaaliya laakiin magaalo madaxda markaa tiri gobolka banaadir ayay ku dhex taallaa horta sidaa u kala magaalo madaxda iyo dastuurka fiir gobolka banaadir wuxuu ka mid yahay 18 gobol ee soomaaliya maya magaalo madaxda dhismihiisana waa degmooyin waa calaamadaysana mise gobolka banaadir ee magaalo madaxdiya magaalo madaxda waa hal waa magaalo madaxdii soomaaliya waxayse ku dhex taallaa gobolka banaadir muqdisho marka muqdisho waa magaalo madaxdi laakiin marka la yiraahdo dhismaha gobolka banaadir gobolka banaadir uu ka duwan wuxuu lamid yahay 18 gobol oo kale sida xaqa ay leeyihiin ayuuna leeyahay dhismihiisana waa inuu ku bays karaysnaadaa deegaan maaha in magaalo madaxda la leeyahay qolaale ama magaalo madaxda waa lasla wada leeyahay soomaaliya dhan aan leh laakiin maamulka gobolka banaadir gobolka banaadir ayaa magaalo madaxda u aqaanaa aniga iyo dad badan oo soomaaliyeedna ay u yaqaanaan magaalo madaxdu ma meel aan gobolka banaadir ahaynba maa la dhahaa muqdisho maa la dhahaa mase muqdisho waa gobolka banaadir meesha la wada leeyahay intee waayo meesha qof gooniya leeyahay marka dastuurkeenna uu leeyahay magaalo madaxda soomaaliya waa muqdisho muqdisho mamelkaaaad moodaa in mugdi kaaga jira xagga constitutionka soomaaliya ama gobolka banaadir iyo muqdisho waxay kala yihiin waxaa fiicnaan lahay lakiin deep down inaad wax u fahmgobolka banaadir waa deegaan waa gobol kamida 18 gobol ee soomaaliya haye muqdishona muqdisho waa magaalo madaxa soomaaliya waxaa u tashanaysa dowladda intee ku taallaa marka muqdisho banaadir ku taallaa hadda caawa inaan dinaara ku fahamsiiyo labadan iyo laba arrimood kale yihiin dhismaha gobolka banaadir wuxuu u madax bannaan dadka deegaanka iyagaa dhisaaya iyagaa istooranaya qof walba soomaaliyana dhismaha caasimada muqdishona ayaa u madax bannaan dowladda ha laakiin gobolka banaadir waa inuu isagu istoortaa ee maaha in dowladdu ay iyada u magacdo waayo gobolka banaadir hadda gudoomiyaha gobolka shabeelaha dhexo kale yamaaday istadiyaal la noqdayba adigu marka inaad u kala fahantidaa fiican magaalo madaxda iyo gobolka banaadir inay kalayihiin laba qaybood laba magaalo laba maamul ay kaliya administrationka waa laba midna dowladda midna waa gobolka banaadir oo gobolka isaga istooranaya maamulkiisi councilradiisi gudoomiyihiisi oo dowladda maamulkiisimuqdisho maxay samaynaysaa iyada waa nadaare waxaa fiican inaad kala fahantid labadan inay laba shay u kala duwan magaalo madaxda iyo gobolka banaadir haddana baa dee barnaamijkan cashar kuguma siin karo waa in mar kale meel kale aan tagno soomaa ku fahamsa inay laba administration laba maamuli kaliya magaalo madaxdana waa gooni gobolka banaadir waa deegaan arrinta sheekh shariif soo waragta marka in loo magacaabay dib u heshiisiin oo dowladda farmaajo ay iminka aragtay waddankan in dib u heshiisiin u baahan yahay aniga laftirkeega haddu waa si fiicanan arrinkaa u aqbalay markaan dhagaystay fekerkaaga iyo dad badan aan maqlay see wax u arkaan ahaantii aniga ha iga dhigin nadaara soomaali isdhexgalkeeda nin diida laakiin waxaa isaga kaa qasan maamulka gobolka banaadir
iyo magaalada madaxdi waxaan u baahan tahay badal laga siiyo okay tan sheekh shariif aan ugu sii sintay iyo sheekh shariif waa nin odayaha odayaasha Soomaaliyeed kamid ah madaxweena Soomaaliyeed noqday sharaf iyo ciisina kula ummada Soomaaliyeed ummadan way u baahan tahay marba yani reconciliation in dib u heshiisiin loo helo ma aha inay hadda bilaabanayso xitaa positionka laftigiisa nin baaba ku magacaawna waqti hore lagu magacaabay inkastoo hawshiisu aanay effective noqon gudigaas laakiin hadda in la tartar geliyo oo Soomaalidu isfahamkeeda yani ahmoodin in dadka shacabka isdiidan yahay dadka shacabku waa dadkaas walaalaha inta magaalada ka bax magaalada kale tagaayo kale ka baxto kale tagaayo adiga shacabka soo kuma tirsanid ha laakiin waxa diidantahay qof kale oo shacabka mas'uul u noqonaa la leeyahay dhageyso gobolka Banaadir dib u heshiisiinta marka shacabka la rabaa in la heshiisiyo siyaasiga maalinba meel uu aadaa siyaasi hal meel ku go'an ma taqaanadi dhageyso waxaan ka hadlayn siyaasiga dan waayo ilaa hadda waxaad moodaa inaadan gobolka Banaadir iyo magaalada Madaxda aadan kala fahamsan taas waa oo xogaa wax dhan mixed up ay kaaga yihiin marka baan ku fahamsiin doonaa laakiin hadda barnaamijkan sheekh Shariif aan horub sii wadano kaa wuxuu baahan long time aan fusiyo oo fahamsiyo ma laha la isdiidan yahay laakiin hal isdoorto ma la wada kaliya that's it nothing else sheekh Shariif inuu barnaamijkaasi la nooleeyo laga dhigo barnaamij jira oo dawladduna ay xitaa ilaa iyo baarlamaanka ka ansixiso noqdaan guddi jira oo aanan dhicin Soomaali qulubteeda iyo isfahamkeeda iyo wax walbaaba la isu keeno walaa dadka isdiidanayaan Soomaalidu ma aha dad isnaab jasi siyaasiyiinta un baa xoogaa siyaasadoodu kala fogtahay maahee shacabku waa dad isjecel is ogol isu taga ganacsigoodu isdhex maro wax walba waxaad arkaysaa hal shirkad oo gobol walba ama deegaan walba oo Soomaaliya ka furan waxaad arkaysaa waxa xoolaha halkan ka baxa meel kale laga dhufiyo kaas xagga ka yimaada halkan la keenaa dadku isma diidana laakiin waxay u baahan yihiin reconciliation good oo yani guddi jira oo xar wanaagsan loo baahan yahay yes it's good waa maasantahay dawadayaal waqtiga aan loo saamixi waa inaan sii wadno barnaamijka barnaamijkeena guud ahaantii waxaanu aada ugu falanqaynaynay gudoomiyaasha cusub ee gobolka Banaadir ee uu magacaabay Xalayto gudoomiyaha gobolka aana duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid aragtiyo kala duwan ay runtu dadku ka bixinayeen Soomaalida marka aad aragto qaybaha ay bulshadu ku xiriiraan Facebook, Twitter dadka qaar aad bay u soo dhaweeyeen talaabada la qaaday dadka qaar way diidanayeen marka arrimaha aynu barnaamijka aad ugu falanqaynaynay waxaan u mahadcelinayaa oo studio ay ugu soo booqday Maxamed Nuur Qalimow oo kamid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan magaalada London isla markaana kamid ah dadka Soomaalida ah ee ka soo jeeda Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo isagu fakarkiisa ka dhiibanayay sidoo uu arko isbeddelka lagu sameeyay degmooyinka gobolka Banaadir aad u maasantahay daawada barnaamijka waxaan u farsameynay Cabdi Fataax Shirwac anigoo nadaaran waan idinla socodsiinay inta aan barnaamijka lamid ku kulmayno meel kasto joogtaan sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Muqdisho magala malatena Muqdisho magala malatena Sida miraha lulka Muqdisho ay chadaha badwinta Muqdisho muqata dhexdooda Sida miraha lulka Muqdisho mawcha
يذهب بدوينتا كموقتا دحدودا بدوينتا كموقتا دحدودا